لكن ciidankii elektriya saddex xiro xirada xira aqoon la ilaayo maslax iyo xira gordon 800 xira maslax gordon ee la geeyay oo 800 qubaysan oo qalabaysan 4tan ilan baa kaga haray xiradii 800 4tan 400 ka askari baa magaalada galay ragasna waxa loo dhay u tageen iyagoo diyaarsan hoggaamin xumo ciidankii waxa dhacay markii dhacday in ka cabdirsaaq la tiray yiraado ugu qudbaday ciidankii xuquuqna ma lehidin daawo ma lehidin kabis ma lehidin fasax ma lehidin ninkii baxayo una bax oo qorga xare ninkii tagayo una tag saddex nin baan ciidanka lahayn cabdirsaaq la tiray gacantiisa isagu inamada waan wareystay anigu badankooda 1200 oo askari baan damintay anigu oo qoray oo Soomaali cid kasta wale anaad saxiixa mas'uul ka ahaa taliya ciidamada badda ninka laga dhigay anaa mas'uulkiisa ahaa waa gacan ku dhiig la soo dilay inama Soomaaliyeed xaq darro ku dilay qabiil loogu adeegsaday dawladda jidka jihadiidka hayna ay barogaraam ciidanka sidooda shalay markay maqnaayeen hadallada shacabka Soomaaliyeed dhagooda ku soo dhacay maanta hadii la keenana hadal kala shacabka Soomaaliyeed dhagooda ku soo dhacay dawladda ayada xal looga rabaa waxbayna Xasan Sheekh Maxamuudow arintan waa inaan si degdeg ah shacabka Soomaaliyeed uga jahil bixisa wax la aqbali karo iyo wax la qaadan karo ma ahan in ciidamadii Soomaaliya ay ku tashanayso maanta sida la yeero oo shacabka Soomaaliyeed filashada weyn ka qabeen qarankeenuna waxa weeye uu ku tashanay ciidamada elektriga tababarka loo keenay in sida loo galo wax la aqbali karo wax la qaadan karo midna ma ahan hadalka ninkaani uu sheegay hadii uu run yahay waa fadhiixad weyn ciidamadii shacabka Soomaaliyeed filashada weyn ay ka qabeen oo qarankeenu ku tashanay in sida la yeelo wax la qaadan karo wax la aqbali karo ma aha dawladda Soomaaliya xalal looga baahan yahay waxa weeye shacabka Soomaaliyeed maalmahan dhagooda waxa ku soo dhacay ciidankii waa gadoodeen ciidanka fasaxa loo diiday ciidanka waxa weeye hubkii gacantooda laga ilaalshay ciidanka waxa weeye dawladdu mashakiye ka qabtaa ma naqaano shacabku maalmahan su'aalo isweydiinay oo ciidamada ku saabsan haddana waa kana ninkani waxa uu sheegayaa oo cadeynayaa in ciidankii inta badan ay xariir ka goosteen xalana waxa weeye waalidiinta ciidamada elektriga laga keenay tababarka looga keenay ayaa madaxweynaha la kulmay waxyaabaha ay kala hadleenna waxaa ka mid ah dhalinyarada arintooda dawladda Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad weyn ay arintani ku tahay in ciidamadii dawladdii asaga tiisa ka horreysay ay soo tababarto tababarka u qaaday ee asagu uu dib u keenay dalka markay tababarka soo dhameysteen in dawladdu ay xal u weyso ee xariiraha waxa weeye ay ka gadoodaan oo gadood uga baxaan oo duurka galaan wax la aqbali karo wax la qaadan karo maanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dawladdiisa fadhiixada ku tahay waa inay dawladdu si degdeg ah arrinkan uga jawaabtaa oo shacabka loo jahil bixiya hadii kale waxa weeye shacabka Soomaaliyeed hadallada wareega ay qaadanaya ciidamadii Soomaaliya ay filashada ka qabtay maanta ee lagu tashanayay ee la doonayo halganka socda inay qayb ka qaataan oo Soomaaliya wax ka xasiliyaan in sidaa la yeelo oo sida xaaladoodu ku dhamaato wax la aqbali karo wax la qaadan karo maan umana qalmaan balaan sii dhageysana ninka hadalkiisa waxa ciidankii lagu bilaabay dil jirdil in qabiil loo laayo la ilaah kani waa habar gidir kani waa abgaal kani waa garxajis kani waa majeerteen taargetka ugu badan ee qabiilada aan sheegay buu ahaa waa intii dawladda hore joogtay Cabdirasaaq Elateria nin la yiraahdo oo aan ciidan ahayn ciidan sarkaal Soomaaliyeedna ahayn baa halkan lagaga daray ninkaasi Elateria ciidanka intu ku maqnaa dheemishkii ummad Soomaaliyeed gaadhkii ugu badanaa gaaray 306 inan oo Soomaaliya oo baaralaysa oo nin walba dhabarka ka kala jabay iyo miskaha oo hadda lagaga yimid Elateria jira oo dhaawac oo laga qariyay madaxweynaha iyo dawladda anagu soo waa ognahay raggii ka soo fakaday Elateria jooga xamar ee lugta kaga soo baxay boosaasa jooga ee Hargeysa jooga Ceergaaba jooga taas waa taa oo markhaatama baana raggii yimi ee halkan la keenay raggii soo laayay ee hoggaan xumada iyo maamul xumada Elateria ku hayay ee ay doonayeen inay hayaan maro Soomaaliya geeyo ayaa horta madax looga dhigay nasiib darada kala ciidan ku dhacay marka ciidankii markii la keenay Muqdisho maxaa dhacay hadaba ciidankii waxa dhacay Muqdisho markii dhacday in ka Cabdirsaaq la tiray yiraado ugu qudbaday ciidankii xuquuqna ma lehidin daawo ma lehidin kabis ma lehidin fasax ma lehidin ninkii baxayo una bax oo qorga xare ninkii tagayo una tag ciidanku sidaas horta ku gadooday nimba meelbu ka dhacay
حق مانتا برعي توغان حق بوصا سيكالين حق حمر بيت توغان ان ايضا كلو حكا عبانا يان دلكي كغد عاي يقضو ديگا كغد عاي يهوغان حمد قرد عاي انتا ساي سقود عاي دولد دي صوماليا وان دريين ما قرات دولد دي صوماليا وان دريين تد آن اقول ايضا الحين او ايضا كي هور تاگن نيز تابر سيديد بلودا صوم مرو چنران لوغل ديگي بل حد ايك نكيمك عبد الرسول اللي يراد مبارك تليها إذا ما ضبط الآن مرال كلا كان لقي تواد نبوه شتى دي بلاد بوي نما دلهم مرة كلية إذا لم مرين هو جامع إذا لم مرين استراتيجية ما قرنا يو خبرة إذا ملة إن أنت عن سكع سكال حجان وقل من أطابر شتى بلاد مري بو حس الشيخ محمود وما عاوي ادمرال كي اذا ما ضبط الصوماليه يدو خبر دني جوجتو او خبر عيدن كو جوجتو او رغ سواريخ لي مراكبتي الصوماليه هوغامين جير اي جوجا عيدن كبد كميد يين او رغ دلك اي دد فا ان دبي كي غيلن عيدن كي خبرودودي اس اس كودا هوغامين كر لها اي جوغان بو كدغاي نكي عيدن كبا سو لايي صدح نين بان عيدن كلاي عبد الرساق الله تري غانتي سيسغو انما دا وان ورسانغو بدن كودا كون يلا بقولوا عسكري بان دمينتي انا غون قري او سوال عيد كاستوا لي بيشي هو بدنا لكن كون يلا بقولوا عسكري عيد كي الكريا ودمان لي قرا او المسؤول كاها كون يلا بدي بقول انت امك هلك كبد بعد نلو كتبي نيو ولبا وا وريساي انما دو عبد الكريم كدلي مبارك مبارك انا دمينتي او قري انا صحيح هو المسؤول كاها تليم عيدمده بدن نك لا دغاي انا مسؤول كيسها وأنا أقول لك أن أنا حق لك أن قبيل لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك حتى الشيخ محمود أقول لك أن أنا أقول لك أن من إذن الصومالي يستاهل لعكو درسو أبليكيشن كبي سي أديغو استعمال إيا تليفون كاغا غانتا هادي هاد كو سوغن تهي ودام مدى يوروبيا أمريكا وحا وكو فضودين إيا إنا دهيل كاغا لعكو دري كرتو أديغو چوغا غوري غاغا إيا غوب تادا شقادا هادا بكلا سودك أبي ستوركا أما بلا ستورك أنا ماها هادنا وحان أغهي أو حالي لأبابلي مدح تويو إلا إلا عبد الرساق اللي تريها اللي قبدلو منا حكومة كرو إذا كو يخدقو بي سيهي حسن الشيخ محمود وعبد الرساق اللي تريا قعانتي سرقة كمالا لنك كلا يوا مبارك حالا كان عيدا كي اللي تريا صد حرو حرا دا حرا عاقون لا يلايا مسلح اي حرا قورتن سيداد بقولو حرا مسلح قورتن اللي قيي او سيداد بقولو هويسان او قلبيسان افرطان ايلان باكا هاري حرا دي سيداد بقولو فرطا كتشر لحن تطبا بقول يا لحن تطبا بقول يا لحن كا عسكري با مقالا لكالي ragasna waxa loo ay u tageen iyagoo diyaarsan hoggaamin xumo madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaan ka codsanayna in lamadii lagu jirdilay elatariya ku dhintay magdhowgoodi xasan sheekh maxamuud oo wadayaashi masuulka ka habaan namada ahay waana laga raba waadiga adigu hore u sheegatay odayaashi nabadoonadii baa loo haystaa nabadoonadina waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyada annada wada qoray war fadhiga ka kaca inamada calool bahal bay galeen calool bahal bay inamadi galeen fadhiga aynu ka kacno war Soomaaliya baladu kan aragtiin commentiga nuu wadaaga sidaa oo aragtaan muqaalkan si share garay oo lay garay suu u gaaro dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo dhaw abkan casriga rakaab adigida adka dhaxliga abkan rakaab waxa kamid ah adiga taxi ku dhufasi aad u dalbato kaliya qaybta taxiga kadibna dooro nooca aad rabtid rakaab ama family waxa ku imaan doono taksi kuu dhow sidoo kale adeegyada aad ka dhexli karto abka rakaab waxa ka mid ah adeega food delivery adeegaas kuu sahlaya inaad marka ka dhex dalban karto cuntada aad jeceshahay iyo maqaayada aad xiiseynayso waxa lagu keeni doonaa in ka yar filashadaada adeega kale ee muhiimka oo abka casriga aad ka dhexli karto waxa ka mid ah degdeg delivery dooro qaybta delivery كدما قلي ماشي لغا قادة يو يو ماشي لغين يو كدما قلي قفك لغا قادة يو يو قفك لغين يو كو دورو نوع علاط لقادة يو سياد ادي قاس ايو كوكالا او كبدان او هشو كالسو دك ابكاري كاب بلي اسوركا اما اب اسوركا